ومركي غوريسي تاريخ بوتلان اي وزارتها سياسه اودها يا اودها كشقيه سيده ماليه امنيه ارميها غودها يا قرشينتا افرتبا اي سي او سيجاره وزيره وييهين بيش ما جرتن بوتلان وحي غشاي وانتي لان سياسه تاسو سببتي اني مقالات عاصمتها غروه لاقا قحو ان كبدن شنجر مدن غودوميه مدن ياليه مروين magaciigu waa mursal aadan sheekh doon waxaan ku dhashay magaalada gaalkacyo gobolka mudug waxaan leeyahay khibrad shaqo oo 20 sano ku dhaw waxaan ka soo shaqeeyay wadanka gudhiisa iyo dibadiisa mudanaaliyo marwooyin butlaan waxay maray butlaan waxay soo martay 5 sano ee maamul 5 sano oo maamul xumo iyo siyaasad guracan dar darted ahayd waxaana dumay dhaqaalihi butlaan waxa hoos u dhacay noloshii qoysaska Soomaaliyeed ee reer butlaan waxa dalka ka haajiray qoysas fara badan waxa dad badan rumaysan yihiin in hay'adii dawladda ay ganacsi u beddeshay madaxtooyinkii Soomaaray ganacsigaasoo shakhsiyaad gaar ah awood u siiyay in kaligood helaan fursadaha qandaraasyada iyo fursad walba oo dalka ka abuuri lahayd dhaqaaluhu inuu wareego ciidankii dawladda waxaa loo adeegsaday siyaasad ciidamada Puntland wuxuu markii ugu horeysay galay iskoorimaad ciidanka u dhaxeeya oo ka dhaca magaalooyinka Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo waxaana ku dhintay dad tiro badan oo ilaa iyo hadda cid dishay lagala hadlin cadaaladna aysan helin Puntland waxay gashay hoggaanti la'aan siyaasadeed taasoo sababtay inay magaalada caasimadda Garoowe laga qaxo in ka badan 5 jeer waxa garadkii Puntland ayaa taladii dalka laga saaray oo lagu soo koobay aqliga qof kaliya Puntland waxa 5 sano ee la soo dhaafay lagu xadgudbay awooda qaybsigii beelaha wada dhistay Puntland 1998 wasaaradda Puntland waxay u qaybsamaan 3 qaybood kuwa ka shaqeeya arrimaha bulshada kuwa ka shaqeeya dhaqaalaha iyo kuwa ka shaqeeya awoodaha waa markii ugu horeysay taariikhda Puntland ay wasaaradaha siyaasadda awoodaha iyo awoodaha ka shaqeeya sida maaliyadda amniga arrimaha gudaha iyo qorsheynta afartaba ay si gaar ah wasiirro ugu yihiin beesha ma jirteen Puntland waxay 5 sano ka maqneyd miiska hoggaanka Soomaaliya taasoo ay Puntland ku weyday kaalinteedii hoggaamineed ee arrimaha Soomaaliya xiriir la'aanta dawladda federaalka iyo Puntland waxaan dhageysanayna musharaxa qadkii mushaqeynayeen waxaan aan isbaqallo aan joojino wixii samxada hala dhageysto musharaxa waxa Puntland waxay 5 sano ka maqneyd miiska hoggaanka Soomaaliya taasoo Puntland ku weyday kaalinteedii hoggaamineed ee arrimaha Soomaaliya la xiri Soomaaliya xiriir la'aanka dawladda federaalka Soomaaliya waxay salka ku haysaa arrimo shakhsi madaxtooyada ka maqan oo ay tabanayso madaxtooyada hadda joogta kuwii ka horeeyay waan ogeyn madaxweynaha sharafta badan Cabdiraxmaan Cabdullaahi Faroole wuxuu nooga tagay talo ahayd laygalama tashan Cabdiweli Cali Gaas sidoo kale xilkiisa wuxuu dhamaaday asagoo dawladdu xiriirka loo jaray haddana maanta waxaan ognahay madaxweynaha iyo dawladda federaalka meesha kala joogaan hase yeeshee arintaas waxay sameysay mashaariicdii horumarineed ee arintan yaani xiriirka go'ay ee dawladda federaalka Soomaaliya hase yeeshee waxay sameysay mashaariicdii horumarineed ee Puntland waxbarashada in maqaamkii Puntland hoos u dhaciyo sidoo kale beesha caalamka fahmi weydo doota Puntland iyo waxay tabanayso haddaba waxaa dhacday 5 sano ee Puntland miiska madasha Soomaaliya ka maqneed shuruuc badan oo taabanaya awood qaybsiga khayraadka garsoorka iyo jinsiyadda oo qodob xasaasi ah oo la meel mariyay Puntland miiska ka maqan tahay ciidamada Soomaaliya loo dhisay aysan Puntland qayb ka ahayn sidoo kale cunaqabateyntii waa la qaaday iyadoo Puntland wax aragti ah ay ka leheen dastuurkii ayaa wax ka bedel weyn lagu sameeyay
وحكبدلك دستورك وارين وحكبدلك دستورك وارين تمسيري مسيريا وتعبان إسا جريتان كبطلان يو بوس كذي مهم ككاها أي كله دولة ديسك الصومالية مدنية مدنى قدومية مدنى علي مروين سؤال شعوين إمانتا سؤال شعوين إمانتا أن ويدين لها وحيد هدي لما عامل هدي لما عامل ويدين دولة دي الصومري هدي لما عامل ويدين دولة فدرالك دولة فدرالك يوم مدحوين حسن الشيخ محمود أو شن سنة أو مقدي أه يو بطل إنجليزين سيدي بعد وجو دبالم دونتان أريمها خطرتا أه أيو أريمها خطرتا أه هذا سوى جان سيدا وحي أي شن سنة كم مغنادين أو إذن كو غرو جوغا إذن كو دافي أو هذا لهير جلينا يو